federaalka ah ee soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee cuntada iyo beeraha oo lagu qabtay dalka Jarmalka. Wariyahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan. Wafdi hogaaminaya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee 12-aad ee wasiirada cuntada iyo beeraha golaha cuntada iyo beeraha adduunka oo ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cuntada iyo beeraha dalka Jarmalka iyo madaxa hay'adda cuntada adduunka ee FAO iyo wasiiro kale. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiinta ula kulmay kala hadlay xoojinta xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo inay gacan ka geystaan dhiirigelinta iyo garab istaagga wax soo saarka iyo dhoofinta cuntada Soomaaliyeed sida xoolaha, dalaga beeraha iyo kalluumeysiga, loona baahan yahay in laga taakuleeyo dhinacyada qalabka iyo tababarsiinta si kor loogu qaado aqoonta ayna ula jaanqaadaan isticmaalka teknolojiyadda casriga ah ee horumarinta wax soo saarka laguna talagalay si dalkeenu u gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah oo dhammaystiran. Dhinaca kale, kulanka wasiir iyo madaxa hay'adda cuntada adduunka ee FAO ayaa waxay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka cuntada loona horumarin lahaa caafimaadka xoolaha Soomaaliyeed, daaqa, dib u dhireynta laga xaalufiyey dhirta, iyo in si gaar ah loogu kaalmeeyo dowladda Soomaaliyeed ka hortaga anyaha oo dhibaato ba'an ku haya deegaano fara badan oo dalka ka mid ah, kaasoo inta badan aafiyey dalagyadii ka soo go'ay beeraha iyo dhulka daaqsinka ah ee xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ku nool yihiin. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo la kulmay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo xoolaha dowladda Sacuudiga, Dr. Xamaad Albadshaan, ayaa waxay isla garteen in la xoojiyo kor u qaadista dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, isla markaana ay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii xanibaadda looga qaadi lahaa dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya waqtiga xadka ee sanadkan 2020-ka. Ugu dambeyn, wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa dhammaan madaxda uu la kulmay u bidaamiyey in Soomaaliya oo hodan ku ah xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga ay diyaar u tahay in dunida la jaanqaado, isla markaana wax soo saarkeeda tayada badqabka leh ee u iibgeyso dalal badan oo xiriir ganacsi la leh si loo helo koboc dhaqaale iyo shaqo abuur ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.